هادي هاد بانكو مخلطة غيا حقنا فيكي طفا كاسو يروني عبد الله هي عضاني ايو دا محمد مدائم بكا قواني وضعنا واحنا وار كل بيها وماشي نقيقة بطيه مركا وسور دوينا قفك ستوخر سمان لانا ما انت سمان لانس قوضا دموي waxa ku noqon maayo way inu ka wada warhayna maanta dalkeenu halku marayo xisbiga kulmiye iyo xukuumadiisu waxay ka xanaaqaan saddex wax mid waa nabadda waxay doonayaan inay colaado xurriyad takalana waa midnimada shacabka way doonayaan inay u kala bixiyaan cadow iyo qaaran cadow ahayn shacabka Soomaaliyeed midna waa doorasho annaguna waxaan u aragnaa saddexdii dalka ku badbaadayay dalka ku badbaadaya nabad midnimo iyo doorasho ku badbaadi maayo in dadka la qaybiyo ku badbaadi maayo in nabadda iyo xasiloonida xukuumadii loo diray ka mas-uulka ahayd ay ka soo horjeesato oo ay colaado ka shaqeyso ku badbaadi maayo waxaanu doonaynaa awoodda in lagu kala helo doorasho iyo tartan xalaala in shaa allahu hadduu wadan yimaado dalka muddo kordhin dambe maqli maysaan erey muddo kordhin la yidhaahdo qaamuuska waa ka saarayna qofku inta la doortay waa inuu shaqeeya ama deegaan ha noqdo ama baarlamaan ha noqdo ama guurti ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo arrinta kale ee mudnaanta koowaad noole maanta waa midaynta shacbiga Soomaaliland fariintaanu qurbajooga u keenay waa midnimo inay midoobaan waa fariintii aanu ka jeednay London waa ka xunahay waxaanu ahayn tabliiqiyiin waxaanu doonayna inaanu dalalka oo dhan marno aanu la kulanno dhammaan jaaliyadaha Soomaaliland Maraykan iyo Yurubba waxaan leeyahay dhammaantood intaana maqlaysa fariintii aanu idiin wadnay waa tii aanu London ka sheegnay intaanu idinku soo noqonayno taa ku dhaqma midnimo ayaanu idinku baaqaynaa mashaakiladaa faraha badan hadday colaad tahay hadday dhaqaale xumo tahay hadday midnimo la'aan tahay waxaasoo dhan waxaa u dhowaa inaynu midowno oo aynu maanta ka wada shaqayno sidaynu u badbaadinaa Soomaaliland jaaliyadda Bristol runtii dee waa jaaliyad anigu markii ugu horreysay maaha aan halkan imaado anoo xisbi kalena waa niman jiray bedi hore oo cid la yidhaahdo anoo guddoomiye baarlamaanna waa niman jiray marka sidaa la sheegayo jaaliyadaha ugu mudan ee ugu muddo karsan jaaliyadaha Soomaaliland ayaa weligiin baahayday jaaliyaddu inta way soo kordhaysay sidaaka guud ee heer Soomaaliland ee UK wuxuu ii sheegay in jaaliyaddu guud ahaan Soomaalidu 5,000 oo ama gaadhaysaba imika magaalada waa jaaliyad ballaadhan waxaan idinkaga tegaynaa mesajkaygii dee NTC badnayd waxaan ka sheediyay ingiriiska London fariinta koowaad aanu qurbajooga u sidnayna waxay ahayd in la midoobo
فرينت الله ما عندنا واحد حي دور الشضاعي كحنا غيان كل مية حكومة ديسو إن أنا كنا نواغنا لندن وهل كي أسنى مثل كنا نواغي بريجيو وهل كان عصب كان أنا كوا سقين هذي لا يكلمه ولقد باك حنا غانه دعوه هو دعوه إنه كبر دينا دور الشو دور الشيء الضيال سكر بردي ما ينو دور الشو ده نقادنا إننا نبض نقادنا شرب أبو راك الصعداء وضيع شيء قام كي هو رسومين لأن كوكا بتبادي كوكا الدكتي سو صاري أي شرية شركة أبو رعنا إن شاء الله قام كي هو رسومين لأن كوكا بتبادي راك صابي حضر هذه آه دوم هتنتهين إن شاء الله والغيابة دي هدان فرصة بها الله هنا ندي سو نغنو وحانو سو قابلني سفر كيجي أن كبري نيروبية مريكان أريم هذا الكسو كرني وجود إن شاء الله هؤلاء سمكي دمادان أنا فرصة بها الله وإن سو نغنونا وقت إنتا كبادن بها ندين هيري دونا وإن كتير يوم وضضا وقال لي حن ما ينو هدي اللي شريك كدوة وهل وجه شيء دور الشلة غبطه وضدي دور الشلة نفتح إحنا تاسع وضد مرينا سو كذي وسير كنا عادوا نجيسته ما ليه ده ما بحسن فيه